maalintii xigtay waxaa la soo dhajiyay natiijada semestarka waxaana labada qofood waxaana labada qofood ee ugu liidata ahaa labada arday ee kala farxan iraju waxayna aad ugu farxeen inay ugu yaraan dhicin waxaa sayaab noqotay in raju uu ahaa qofka ugu sareeya natiijada imtixaanka halka kaalinta labaad uu galay jaatuur ardaygii mashquulin jiray ardayda kale si aysan wax u akhrisan waxaana sawir guud wada galay dhammaan ardayda iyo macallimiinta waana la wada faraxsanaa marka laga reebo virus oo necbaa ranju iyo jaatuur oo aad uga muuqsanaa kaalinta markaan ku soo laabano maalintaas waxay yimaadeen raju iyo farxaan lana socday jaatuur magaalada shimla si ay ula kulmaan saaxiibkood ranju markay tageen meelihii uu jaatuur adareyska ka hayay waxay tageen gurigii oo la dhooban yahay maalintaas waxaaba geeriyooday ranju aabbihiis waxayna yimaadeen guriga oo ay tacsiyo taallo dad fara badanna joogaan waxaase ka sii yaab badneed inuusan ahayn saaxiibkood qofka loogu sheegay inuu ranju yahay xitaa sawirada derbiga ku dhegan ee qalinjibinta iyo shahaadada sidoo kale ma ahan ninkii ay yaqaaneen waa qof kale wayna iska soo baxeen ayaka oo yaaban jaatuur ayaa yidhi haddaan weynay ninkii aan u socnay aniga waxaan rabaa inaan la kulmo saynisyahan meelahan ka dhow magaciisana la yidhaahda doctor wangu si aan ugu soo saxiixdo mashruuc weyn oo malaayiin doolar ku baxaya shirkadeeda waxayna ku fikireen inay horta la kulmaan ninkan xaday aqoonsiga saaxiibkood si ay u weydiiyaan halka uu ka baxay ninkaas guriga ayayna ku soo laabteen waxayna weydiiyeen ranjuuga beenta ah midka saxda ah halka uu ku dambeeyey ninkii wuxuuba la soo baxay qoris uu uga cabsisiyo raggan su-aasha weydiinaya jaatuur ayaana cararay islamarkiiba halka ay labadii kale soo qaateen dambasta aabbihiis oo ayna ugu goodiyeen inay ku shubi doonaan suuliga haddii uu u sheegi waayo runta waxa ay tahay ninkii wuxuu u sheegay in asaga uu yahay ranjuuga saxda ah ninka jaamacadda la dhiganayeyna uu yahay nin saboola ah beertana uga shaqeyn jiray wiilkiisa magaciisa markii ay yaraayeenna uu uga shaqeyn jiray layliyada iskuulka oo dhan asaga markuu ogaaday aabbihiisna uu ku yiri horey u soco oo waxbaro laakiin magaca uu wax ku barto ay tahay magaca wiilkiisa oo ah ranju shahaadadana uu keena asaga ranju wuxuu u baahan yahay shahaado adigana waxaad u baahan tahay aqoonta sidoo kalena wuxuu u sheegay halka uu degan yahay asaga halkaas waxay ka soo heleen meesha dhabta ee uu ku nool yahay saaxiibkooda saxda ahaa sidaas ayayna safarkii ku sii wadeen haddaan ku soo laabana jaamacadda markay ku jireen sanadka dugsiyeedkii ugu dambeeyey jaamacadda virus ayaa hadal jeediyey oo uga waramayo shaqaaleysiinta iyo shirkadaha ka soo codsaday injineerada cusub wuxuuse aada u caayay labada saaxiibo ee farxaan iyo raju wuxuuna yidhi labadan waa faashiliin weligoodna shaqo ma helayaan wuuna ku maadsaday habeenkaas saddexda saaxiibaba waxay u cabeen xanaaq dartiis aad ayayna u sarqaameen ranju ayaana wuxuu qaatay boorsada farxaan wuxuuna ka soo saaray warqad ay ku qoran tahay warbixin ku saabsan codsi uu u gudbin lahaa nin sawirqaada ah oo uu jeclaa aad u jeclaa inuu la shaqeeyo sidoo kalena wuxuu ku yiri riyadaada waatan wuxuuna ku yiri riyadaada waatan wadadan ayaa ah tan aad ku guuleysanayso sidoo kale wuxuu raju ku yiri waxaad tahay adigana fulay waxaad ka baqdaa wax aan weli dhicin oo aan la markuu hadalkiisa dhammaystay waxay ku dhaheen annaga waxaan samaynaynaa wixii aad nagu amarto haddii aad biyaa u sheegato jacaylkaaga wuuna aqbalay wuxuuna daaqadda ka galay qolka biyaa wuxuuna arkay iyada oo hurda wuxuuna u sheegtay iyada oo hurdo jacaylkiisa markuu dhammeeyey hadalkii gabadha uu sheeganayo jacaylka waaba biyaa walaasheed oo uurle ranjuna wuxuu ku sigtay inuu cararo wayna qabatay waxayna ku tiri walaashay ninkaa fiican adiga ma helayso biyaha ayayna ka kicisay waxayna u sheegtay wixii dhacay labada gabdhood oo way soo dhaweeyeen xiriirka waxaase soo kaay aabahood virus ranjuna daaqadda ayuu ka booday wuxuuna tooshka ku qabtay wejiga raju wuuna aqoonsaday maadaama ay aada u cabsanaayeen waxay seexdeen galaaska dhexdiisa waxayna ka soo kaceen iyada oo ay xisad socota ardayda joogta macalinna uu xisad bixinayo virus ayaa soo galay galaaska wuxuuna qabtay raju oo weli cabsan wuxuuna ugu hanjabay inuu ka saari doono jaamacadda aada ayuu u baryay raju inta karaankiisa virus wuxuuna ka codsaday inuu fursad labaad siiyo laakiin virus wuu ka diiday inuu fursad siiyo wuxuu ku fakaray inuu nafta isdhaafiyo raju isbitaalka ayaase loola cararay waana la badbaadiyey laakiin barales ayuu noqday oo wuxuu noqday qof aanan marnaba far dhaqaajin karin biya oo ahayd dhakhtarad ayaa u sheegtay inuu arki karo sidoo kalena maqli karo ayaga laakiin uusan u jawaabi karin ayaga arrintaas oo raju ku farxay wuxuuna bilaabay inuu ka farxiyo
waliba u sameeyay xaflado ay dad badan ka soo qayb galeen iyo wax waliba uu ku qosli karo wixii oo dhanna way shaqeyn waayeen dhammaantood xitaa warbeena ayay u sheegi jireen maalin ayuu ranjuu ku yiri walaashaa waxaa guursanaya farxaan haddaa ka soo kacdo markaas ayuu dhaqdhaqaaqay wuxuu ugu horreeyey wixii ugu horreeyey ee uu yidhaahdana waxay ahayd ayaa la suuqan yahay joojiya beenta wixii ka dambeeyey markaas raajo uu sii roonaanayay maalinba maalinta ka dambeysa ilaa uu isbitaalka ka soo baxay markaan ka hadalna shaqaalaysiintooda farxaan wuxuu jawaab ka helay ninkii uu aadka u jeclaa inuu la shaqeeyo oo uu soo jawaabay sidaas ayuuna shaqo ku helay wuxuuna ku yiri aniga ayaad caawiyey ii noqonaysaa waxaase dhib ka jiray sida uu uga dhaadhicin doono aabihiis inuu noqdo sawirqaade dhanka kale raaju wuxuu codsi u qortay shirkad weyn oo qalabka baabuurta soo saarta waxayna u ballameen interview inay ka qaaday wuxuuna hor istaagay isaga oo aan ka cabsanayn waxa dhici doona wuuna wajahay cabsidii ahayd mustaqbalka iyo waxa dhici doona wuxuuna aada ugu waramay natiijadiisa liidata ee shahaadada ugu qoran laakiin uu isku kalsoon yahay sidoo kale shirkadooduna uu wax ka bedeli doona sidoo kalena inuusan ka cabsayn in loo diido shaqada markay arkeen hal adeegiisa iyo sida uu isugu kalsoon yahay way aqbaleen inay qaataan wuuna ku farxay arrintaas oo uusan filayn isaga laftarkiisa sidoo kale doodeer kadib farxaan wuxuu ku guuleystay inuu aabihiis u ogolaado inuu ka shaqeeyo sawirqaadista duurjoogta aada ayuuna ugu farxay arrinkaas kadib markay ku guuleysteen riyadooda labadii saaxiibo ee kala ahaa farxaan iyo raaju waxay u mahadceliyeen saaxiibkood ranju uu ku dhiirigeliyey inay sameeyaan waxa ay jeclaayeen dhanka kale fayras oo cabsan ayay ka maqashay biyaha inuu rabo inuu imtixaanka ku rido raaju su-aalahana uu isaga diyaarin doono aadna u adkeyn doono sidoo kale biyaana aad ayay uga murugood arrinkaas waxayna u keentay koobiga furaha xafiiska imtixaanaadka waxayna ku tiri sooxada imtixaanka oo dhan haddaan ku soo laabana isla maalintii safarka farxaan wuxuu wacay biyaha si uu ugu sheego inay soo heleen ranju halka uu ku nool yahay waxayna u sheegtay in maantaba la guursan rabaayada wayna laabteen oo waxay aadeen guriga barofesor virus si ay uga soo wadaan biyaha oo la markii ay la kulmeen way ka diiday inay soo raacdo laakiin raaju ayaa iska dhigay ninkii arooska oo wuxuu yimid goobta markii la ogaadayna way carareen waxayna horey u sii wateen sidoo kale biyaha haddaan dib ugu soo laabanno habeenkii ka horreeyey maalinta imtixaanka waxaa u soo dhacay xafiiska imtixaanaadka farxaan iyo ranju si ay u xadaan waraaqaha imtixaanka ayaka uma baahneen waxay u rabeen raaju inuu imtixaanka ku baaso maadaama uu isbitaalka ku jiray markii imtixaanka la qaadayay raajuse wuu diiday waraaqihii oo dhan markii loo keenay waxaa ogaaday virus arrinkii wuxuuna yimid qolka saddexdii ciyaalsuuq wuxuuna dhulka ka helay warqadii imtixaanka oo sideedii ah wuxuuna ballan uga qaaday inuu intoodaba ka saari doona waxayna diyaarsadeen boorsooyinkooda ilan waddo kale uma furnee biya oo aada uga caraysan arrintaas ayaa ku canaanatay aabe walaalkood ka weyn inuusan u dhimanin shil ee uu isagu sabab u yahay inuu dhinto maxaa yeelay isaga ayaa ku qasbay inuu injineeriyad barto isagana wax kale ayuu rabay inuu barto markuu aabihiis ka yeeli waayeyna kuliyaddii injineeriyadda uu wax ka keeni waayey sidoo kalena kuliyaddii injineeriyadda uu wax ka keeni waayeyna wuu isdilay sidaas ayuuna ku dhintay biya way ka dhaqaaqday markii hadalkaas ku tiri aabaheed oo waxay aaday isbitaalka ay ka shaqayso virus wuxuu xasuustay wiilkiisa wuxuuna ka shallaayay inuu isaga sabab u noqday inuu dhinto wiilkiisa isaga oo xasuustii wiilkiisa ku maqan ayaa moonaha fool qabatay waxaana da-aya roob aada u daran fatahaad daran ayayna isku beddeleen biyihii roobka ambalaas meeluu soo marana wuu waayey xataa gaarigiisii wuu kici waayey waxa uu sameeyo ayuu garan waayey ninkii fayras ahaa tala ku ciirtay intii uu ku mashquulsanaa wicitaanka ambalaasta waxaa gabadhii foolanaysay arkeen saddexdii saaxiibo oo jaamacadda kasii baxayay wayna qaadeen oo waxay geeyeen qol laab ahaa oo nal iyo miiska tijaabada ayayna ku seexiyeen biyaha ayayna ka waceen colvidio qadka ayayna toos ugu jirtay si ay ugu caawiso ka dhalinta gabadhan foolanaysa cid iyo ciirsina la moona ayay waxay ka codsanayneen si adag cih u dhahdo laakiin moona tabarta ayaa aada ugu yarayd mana foolan karin markii dambena naqaska ayaaba ku xirmay waxayna ku sigatay inay koomo gasho taas oo keeni karto geeri biya ayaa ku tiri waxaa la rabaa wax ilmaha ka soo jiidi karo ee xaggee laga keenaa qalabkaas sida uu u eg yahayna kombyuutarka iyo arrinkaas oo keentay in la hal abuuro qalabkaas wax u eg mashiinka qashinka lagu xaaqo ayaa lagu tashtay in la gaabiyo inta uu jiidi karo oo hawo ah waana lagu guuleystay dadaal dheer kadib si nabada ayayna moonaa waxay u curatay wiil qurux badan ranju wuu baxay markay moonaa dhashay kadib
إلين جامعة دوالغة ساري لكن فيروس أياكا دبتغي سييينا قلنكي وكوشيه جيري نو إرخ كوشاقين ايو وحونا كويري وقفك كاليا ايو غالما قلنكان وااديغا كوليسو وليغا وانكو دعيه مانتا هبين كاس فيروس وحو عافيه دمان سدح دي صاحبه امتحانكينا راجو والله فصح ونكا قيب قلي دادال كودي اي كوبت باديين اويز قبادة وين اي فيروس ودلي اي مونا سيداس اينا اوغا خلنجبين جدح دو ديبا جامعاد حفلة دي خلنجبين تا ايونا راعي رنجو تاكسي مالين تاس اينا اوغو دم بيسي اينا اركان ويكود دالين اني لي حريران لكن وي وايين واح واربحين تيسا سيا الى ايو حدا او اي هلين عوان كيسا او اي اقونينا مغي عيسا صحدا مركي ادريسكي تغينا وابا ميل اسكولا لغونا برتو علميغا فرسامادا كورنتادا ايو متورادا qofkii ugu horeeyay ee ay la kulmaan wuxuu ahaa wiilkii yaraa ee jaamacadda ka shaqeyn jiray ee ahaa millimeter oo weynaaday aadna wax u bartay ilaa markii hore asaga ayaa wax baray horey ayuu u sii watay kadib waxaa loo sheegay halka uu joogo miya waxay soo qaadatay mootadeeda waxayna aaday dhankii loogu tilmaamay waxayna aragtay asagoo ciyaal wax ku baraya haro halkaas isla markii ay aragtayna ma aysan salaamin way dharbaaxday kadib maxaa xigay hee jah jah waxaa saka qasay فرحان اي راجو او قراعيس كوبيلا مركي سدح دي صاحب كولمين او اي اد او فرح سيهين وحا يميد سيدو كالي جاتور او اد او قمات سيدو كالانو كتل ماما انو يه معالن معالن اسكول حن او ليتا ايال كان اوح برا يورينا مشار كاغا واشن كون او روبي اني غانا واشن مليون او روبي كون افاني فرقي قود حيا اساق ايو ايا قالين كي بروفوسور فيروس او قعانتكو اي رنجو ايو دفاي جاتور اساق او ان اوغين وحا او يه قالين waxayna weydiiyeen magaciisa saxda wuxuuna ugu sheegay master wang du saynisyahanka ugu hal abuurka badan hindiya oo dhan laakiin waxay u sheegeen in ninkan jaatuur ah inuu yimid inuu heshiis la saxiixay master wang du taleefanka ayuu ka wacay wuxuuna u sheegay inuu u saxiixay heshiis jaatuur oo faraxsan ayaa ku dhahay haddaan ku iimaanayaa ee xaqay joogta master wang du ayaa wuxuu ku yiri maxaan ku saxiixaa adiga ayaaba qalinkii iga qaatay جاتور و آمين واي نينكا اوغو سرعي هندية لابوركا تكنولوجيا دا مصر وانقدو اينو ياهي رانجو كي اي اسنع بايان سيداس ايو نرالي قلن كسيي قيرينا اين لغا بديي هدي اهد انتان سوق قارتي وحان كاغا مهد علينا يالا سعود كاغا دا ورشدات ادغيسي كاغا فادا نو سار لايك سبسكرايب